kulankan ayaa ahaa mid si harsan loo soo agaasimay, waxaana lagu sagootinayay suldaanka guud ee beesha carab soomaali, suldaan faysal xuseen saaid, ahna wakiilka jaaliyadda beesha. Waxaa maanta ay ku qabsoontay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay, waxaana kulanka isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada beesha xarbeed ee koonfur galbeed ee soomaaliya, waxaana dadka meesha ka hadlay si weyn ay u bogaadiyeen suldaanka guud ee beesha carab soomaali oo ku wajahan magaalada muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi oo uu qayb galayo kulan weyne qabanayso jaaliyadda beesha carab soomaali. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, ganacsatada beesha oo goobta ka hadlaya. Gobolka bay degan ayaan ka mid ahay, odayaashii ayaan ka mid ahay. Marka haddii maanta meesha waxaan isugu nimid yacni danaha guud inaan ka hadalno iyo ugaaska anagoo maanta xamar u socdo oo laga casuumay shir meesha jaaliyada carabta ay ku leeyihiin xamar oo laga casuumay oo annagana aan sagootinayno, yaan horta maanta meesha isugu nimid waxaana ka hadlaynaa danaha annaga iyo wixii annaga na quseeyo. Marka intaasaan idiin sheegayaa, haddaan nahay beesha carbeed wax kale ma wadanno, ii kale ma wadanno, dad ma isku dirayno, qaran dumis ma nihin, sheeko kale kuma jirno. Beesha carbeed oo danaheeda ka hadlayso iyo ugaaska annagii guud oo maanta xamar u socda aan sagootinayno, xamar laga casuumay shirkii carabta guud, marka asagaan sagootinu hayna suldaanka anugu waxaan kula dardaarmayaa dee inuu sidii hore ahaa uu ku socdo, wanaaggii uu ahaan jiray, siduu beesha carabta u maamulayay, ayaa cadaaladii iyo sinaantii uu ku socday inuu haddana ku socdo oo kala jecleyshii uusan samaynin, horta mama samayn jirin. Meesha waxaan u fariisanay ama isu imaanay suldaanka guud Faysal Xuseen Saaid inuu shir u socdo oo annagana gudaheena shir aan wada qaadanay sidii beesha carbeed wax uu qaban lahaa iyo wax isku u keen lahaa. Saas darteed waxaan ku hadlayay hore loo hadli, waxaan caddaynaynaa suldaanka inuu salaamu ku tago, salaamu ku soo noqdo, sii socodnu ku dhoweyno, soo socodnu ku soo dhoweyno. Waxaanu fadhinaa meel hormarkano aan u wada dhannahay, waxaanu ku sagootinaynaa xamar buu u socdaa, mina meesha loogu yeeray. Marka suldaanka guud insha allah horta ilaahay salaamad xaq ku geeyay suldaan guud beesha carbeed ee teeda kalena waxa weeye nimaa ku kalsoonahay waay, nin daacad ah waay, nin maaragtay ummad u wada siman waay. Marka sidaa darteeda mar labaad mar saddexaad ba asagaan dooranay, waana jecelnahay beesha carabta. Haddaan nahay annaka zaa'id ayaan maanta sagootinoonaa haddii ilaahay idmo xamar u socdaa, waxaan leenahay hambalyo iyo guul. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ama aan ku sagootinayaa suldaanka beesha carabta ee gobolka bay siiba magaalada Baydhabo si uu u aadaa xamar uuna u soo qaadaa yacni degenaanta iyo sinnaanta beeshan oo lagu magacaabo beesha carabta, ayagoo isku xiran iskuna duuban midba bid oon kala safaynaynin. Waxaan ilaahay ka baryayaa kana baryayna annagoo dhan in si nabada ugu tago suldaanka meesha uuna soo noqdo, sidii nabadda oo wadajir ah islaamnimada iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku jirta, khaasatan beesha carabta. Waxaan leenahay walaalayaal, suldaankeenna ama boqorkeenna ama ugaaskeenna Faysal Xuseen Saaid, waxaan u rajaynaynaa markasta siduu wax u qaban jiray iyo si ka sii fiican. Suldaan Faysal Xuseen Saaid oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadin ballaaran u soo jeediyey isku duminida beesha carab iyo wuxuuna ka warbixiyey safarkiisa ku aadan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Ururada bulshadka rayidka mar walba waa barmageedo, dhibka ugu badan ururada rayidku ku dhaca. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Aniga hadda waxaan u socdaa magaalada Muqdisho, kolley bataaran helay in carab Soomaali meel walba ay joogto taariikh 30 bisha 10aad 2020-ka ay shir leeyihiin, shirkaasina oo ka dhici doona jaaliyadda annaga aan leenahay ee ku taala Muqdisho. Islamarkaasan kolley ummaddeenana waxaan farayaa beesha annaga aan ka dhalanay
in nabadda laga wada shaqeeyo waxaa jecelshaan walaalkaaga la jeclaa dhamaan horta waxaan salaamaya ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto khaasatan halkan waxaan aga hambalyeynaa beesha Carab Soomaali meel walba ay joogan maadaama haday siyaasadu u soo kaceen xuquuqdi wadanka aan ku leen aan helay wali laakin ay qabiyihiin oo ugu horeeyay madaxweynaha farmaajo uu ku mahsan yahay golaha wasiirada uu soo dhiseen kulli waa ku jirnaa xilbaan baan ku leenahay deegaan doorashada hadda anaga aan ka soo jeedno koonfur galbeedna xilbaan aan ku leenahay wixii dhiman aan raadinayn hoos aan ka hadli doonaa Hir Shabeelle waxaan ku leenahay xilbaan iyo raisul wasiir meelaha dhan Soomaalida kulli gacan bidhaysi ma anagaaba Soomaaliya aabeega Soomaaliya aabiisa Soomaaliya anagu waan la garanaa taariikhda carab hadii laga hadlo Soomaali kaalmo weyn aan ku leenahay shanta jananad ugu sareysan ku jirni Cabdalla Faadila ku jiri kulli waa iska dareema jeneraalo badan aan ku leen wadankan Naaji uu kamid yahay Cabdalla uu kamid yahay Cabdani uu kamid yahay xaqiiqatan dadna xaqirama mar walbo ayaga isku heystaba Soomaalina waxaan faraa inay wax la suquuro way yuthuruna ala anfusihim walaw kana bihim khasaasa ummada dhan waxaan ugu baaqaya nabad in laga wada shaqeeyo Soomaalina saas ay tahay kulli anaga hadda wax dhib leh ma ku qabno wadankeen hooyo way kulli haddana waxaan baaq ugu dirayaa xuquuqdan ku leh wadanka kulli waxayna waahaysana wixii naga maqan si cadaalad ah inaan ku helno Cabdullaahi Maxamuud Cabdulaafani baydhabo.